dhanka Jabuuti aan yar gaadhaynaa Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha dalka Jabuuti warbaahin uu waraysi siiyey waxay weydiisay maadaama 2026 Jabuuti ay doorasho ka dhacayso musharax ma tahay wuxuu yiri su'aashaasi inaad ka gudubtaa ilaha boon sababta wuxuu yiri su'aal lama aha jawaabna ma laha yiri Cumar Geele ma kula tahay inuu wali u sii joogi doono dhibaatada shacabka Jabuuti اسماعيل عمر قال وأديك تضغطني دور جروة تضغطني دور جر مراس واحد دستور جيبوتي سؤال اللي حكى منها دستور جيبوتي ننتو ضبعتها لشان سنة ده سؤال لك تاني لما قال لي يرون حل قبض وصح ضبعت شان سنة وضع فيبا هي وان ربعينه سيجو هي يوانا مسافين يأسق رجوا وين الدعوة هي وصعد كيبا قبي وانقل حضنا وحواي وسيرة ونحلك وانقل نقول يا كاي gurigaas yar iska dhaxfadhaan qurux badan iska dhaxfadhay hadda ninka la yiraahdo Rajab Tayyip Erdogan 79 sano jira waan gartay 2 sano kadibna wuxuu isma sharaxay aniga ma taagni waan ka dhaya xukun 2008 meeshii loo gaaro waxana xukun iyo musharaxnimo shaqo kuma leeyahay banaanka ka oday aan ka fariisto yiri hay marka saas oo kale la rabo inay dhahan waa ka fariisan waxaan leeyahay marka siyaasaddu intaada ku ceebina laga baxaa وانت كبدا عقد marka la ciyaarayo ciyaartooyga asagoo age-ka maxaa la ka yar age-ka loogu tala galay 40 sano asagoo gaarin ciyaartooyda ka fariistaan kana 60 sano ayagoo gaari ka fariisto intaas waxay isleeyihiin idinka da'yar ladin jecel yahay garoomada ka baxa laakiin marka retire garowdo ee kubada lagu tooraad qaban weydo markaas dee ka baxdo waxa adoo lagu daba tuuraa la waraxan ever oo ka dhamaatay la dhahay garoomada ka baxay marka waxaan dhihi qof walba intii siyaasadda اللي فهمسيه يعني كان أوصل جلعن سياسة سيجا بحانه العق وحوا أدونك العق ويدمانه سبحان عمرك العق ده واحترس وصوتها بش وحوا ده كده وين ذلك محل جيبوتي العق سوق ولا نسمع عمرك اللي يغوص كيسا قاتان هاس مركب حندي لها إنه إسكار تاير جرايو قف كلا نوشر حضره ويل كيسا شرح من هذا كيس ويل هذا بيها وشرح حضره aad buu mahadsan yahay gooni khiyaar idinkuna waad mahadsantihiin barnaamijkii sheer gareeya meel fogna gaarsiiya gabaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna inta barnaamijka mid ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo